shirkadda amal group ayaa magaalada boosaaso waxay ku soo bandhigtay shirkad isgaarsiineed oo ay ugu magac bixiyeen amtel warbixintan waxa boosaaso inoogu diyaarisay wariyahaana xanaan faisal faatax amal group ayaa maanta xarunta gobolka bar ee boosaaso ku soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ay ugu magac dartay amtel waxa kulanka lagu soo bandhigay ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka bar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada boosaaso kulankan ayaa ugu horeyntii waxa ka hadlay oo sharaxay shirkadda iyo sidii lagu hirgelin doono gudoomiyaha ku xigeenka shirkadda Amtel Yaquub Orshe maanta waxaan marka halkaan inay ku bandhigaya shirkaddi Amal Group Amal Group waxa la isku yiraahdaa intaas soo tagtay baa xaliyada Amal Group ayaa waxay maanta soo kordhisay adeeg casri ah oo aad garanaysaan oo isgaarsiina ma dhahay maanta waa shaqeynayaa waxaa laga yaabaa dadku inay yiraahdaan goorma sim card iyo maana araga shirkadu wali ma shaqeynin laakiin waxa weeye gaalada wax yiraahdaan coming soon bay yiraahdaan anoo waxa yiraahdaa garan waayeyo yaa coming soon hadda ma dhigi kara maartay runtii waxa weeye laba shirkadood oo yaryar ayaa wadanka ka gadanay si aan wax ugu bilowno maartay si aan wax ugu bilowno laba shirkadood baan ka bilownay labada shirkadood waa gadanay labada shirkado taawaradooda waxay yaalin from Djibouti Boosaaso ilaa Muqdisho ayay yaalin marti ilaa Muqdisho ayaa taawaradooda yaalin Muqdisho waa ka sii qaadnay bay dhaban gaarsiinay Baraawana waa gaarsiinay Kismaayana bisha dhamaan gaarsiinay hadii ilaahay ma marti qofka isgaarsiintu waxa weeye waa bir taawara iyo qalab lagu xiro birihi taawarada ha waa noo yaalin meelaha dhidhimana waa buuxinana laakiin waxa weeye qalabkii ayaa noo har inaan ku xirno qalabka hadaan ku xirno waxa rabna qalab casri ah inaan ku xirno waxa laga yaabaa in yiraahdo war birtan dheer oo fooshu maxay u gateen birtu waxba ma sameeyso macnaa birtu wax macnaa ay sameeyso lama arko macnaa waxa sameynaya qalabka lagu xiraya sameynaya maarta marka waxa weeye anagu labada shirkado baan galnay base baan ka dhiganay waxa weeye waana wadaynaa wadanka dhan baan gaarsiinayna waxa rabna wadanka oo kaamila ama Soomaaliland haato ama inta kale ha ahaatee inaan horta gaarsiina rabnaa maarta Soomaaliya inta dad Soomaaliya degan yihiin oo dhan hadii ilaahid ma maarta shirkadda tan waxyaalaha ay qaban doonto maxaa kamida waxa kamida taleefanka baa kamida waxa kamida internetki baa kamida waxa kamida maxaan ku iraahdaa baalkii kii lacag la isugu diray kamida kii wax lagu kala gadanaya mobile money baa kamida wax kasta oo shirkad taleefan ay qabato ayaa rabnaa hadii ilaahid ma shirkadda tan inay qabato koow shirkada tan anagu waxaan ugu talagalnay investment baan ugu talagalnay in la geliyo anagu talagalnay 18 milyan oo dollar baan ugu talagalnay een amal waxay goosatay inay 10 milyan bixiso 10 milyan 18 milyan waxay ugu talagashay dadka shacabka ah ee Soomaalida shirkada inay wax ka wadaagaan gudoomiyaha gobolka bar Yuusuf Maxamed Waais dhado ayaa sheegay in maamulka ahaan ay soo dhaweyn doonaan shirkada Amtel oo ay soo kordhisay Amal Group. Hadda waxaanu ku xiranahay waxaanu ku xiraan doonaa Amtel waxaanu ku xiraan doonaa maxaa hayde Amal waxa weeye waa in soo dhaweynayna inta aan leeyahay ma aha dambi ma aha waa waxa muqdaadin kuna saar raali ku ahaada inaguna aynu dhinaca ka istaagno hadii ilaahay yiraahdo xafladdu waxaan ku soo xirayaa khayr Allah in siiyo ilaahay muwaahide hayni barakeeyo shaqada aad haysaan dhawan ayaa la filayaa in shirkadda si rasmi ah uga hirgasho deegaamada Soomaaliyeed guud ahaan xanaan faisal faatax tv ga caalamiga sbc magaalada boosaaso